السلام عليكم، رمضان مبارك. كسو دواد المقال وسب صاحي بيال مانتا وحن سوكو بيا فيلم اكشن مريكان او لغو مقعابو مستر اندى ميسيس سميث داب شو عن بلوغا فيلم كا جون يو جين سميث وحي لحد ليان لتليا دنكا قوركا وحي اوشيغيان ان حرير كودو يهي ميد عاجس او اناي حتا حسوسا كارين مركي اقدم بيسي او اي وقت بداقاتان ساس اي تهينا وحي اسقبان شنسانو مركي لتليها اويديي سؤال كسابسان كولان كودي اغهريي وحي اوشيغيان ان اي مركي اغهريسي كوكولمان كولومبيا ان كستا او لبدو دوبا مدوال باكلغي سعداليي حدنا وحي اسكاليغيان ان اي ودا سعدان سي اي اغفغادان بوليسكا او باريي دالحيسياشا سنجالكا اح كولان كودي اغهريي جون وحو اسكو باري انو يهي مامولاد اسمي حالك جين اي اوشيغتي ان اي كشاقيسو تكنولوجيادا وا اينا اسكهلين دور كولان كدب وحينا قوان سبين ان اي اسكو سبين حدا وقتيغان لجوغو لبدو دوبا sidirqi ah ayay iskula hadlaan mararka qarkood waxay isku dayaan inay sheekeystaan balse waxay ku dhamaadaan daqiiqado yar gudahood maadaama midkoodna aanu diyaar u ahayn inuu wax ka hadlo dhowr maalmood kadib John wuxuu u soo noqday nataliyaha wuxuuna la wadaagay inuu jecel yahay iyada laakiin gurkooda ayaa noqday mid adag dhanka kale Jane Smith waxay sheegtay inaysan jirin wax sidaas u weyn balse labadooduba ay leeyihiin sir u gaar ah oo ay rabaan inay iska qariyaan sirtooda ayaa dhawaan soo baxday iyadoo la ogaaday in labadooduba ay u shaqeeyaan hay'ado sirdoon oo kala duwan waxaana lagu tiriyaa labadooduba inay ku wanaagsan yihiin shaqadooda maadaama aysan weligood la waayin targetkooda labaduba waxay ku qarsadeen hubkooda sirta ah guriga laakiin kan kale waxba kama oga Smith waa aasaasaha shirkadda Smith Engineering maalin maalmaha ka mid ah markii uu yimid xafiiska ayaa waxaa soo wacay ninkii gacanta ku oo u sheegay inuu dilo maxbuuska loo yaqaano Benjamin sababtoo ah wuxuu khatar ku yahay hawlaha shirkadda dhanka kale Jane Smith ayaa sidoo kale lagu amray inay disho Benjamin maxbuuska Jane Smith waxay ku diyaarsatay walxaha qarxa wadada ay mari doonaan kolonyada wada maxbuuska Benjamin ka hor inta aysan qarxinin walxaha qarxa John ayaa isla goobta imaaday laakiin way garan weyday wajigiisa oo waxay u malaynaysaa inuu yahay qofrey isla markiiba waxay ka warheshay inuu hubaysan yahay taasoo sababtay inay rasaaseyso balse uu ka badbaaday John ayaa sidoo kale rasaaseeyay goobtii ay ku dhuumaaleysanaysay Jane Smith kolonyada ayaa ka badbaaday aagii loogu dhigay dabinka iyagoo isku mashquulsan halka Jane Smith ay baxsatay John wuxuu fiirinayaa qashinka balse ma aanu helin wax aan ka ahayn laptop John ayaa la kulmay saaxiibkiisa Eddie wuxuuna u sheegay in gabar ay burburisay mishinkiisa dhanka kale Jane Smith waxay ka carootay qofkan aan la garanayn oo qorshaheeda khalkhal geliyay Jane Smith waxaa soo wacay madaxdeeda oo ku amray inay ku hesho 48 saacadood gudahood haddii kale waxaa laga yaabaa inay weydo shaqadeeda dhanka kale John waxa uu fiirinayaa laptopka waxa uu helay ciwaanka dhisma ku yaala magaalada New York waxa uu soo gaaray dhismaha balse wuxuu arkay calaamad muujinaysa inay tahay xafiiska Jane Smith wuxuuna ogaaday Jane Smith iyo shaqada dhabta ah ay qabato Jane sidoo kale waxay heshay xaqiiqda dhabta ah ee John kadib markii ay daawatay ajalad duubtay wixii dhacay guriga ayay imaadeen xilli habeen ah labadooduba way kala shakiyeen oo inta ay cashaynayeen iska wareysteen shaqada ay qabtaan laakiin labaduba waxay sheegeen in hadda ay dhib haysato balse ay dhawaan xalin doonaan labaduba way naxsan yihiin iyaga oo u haysta in kan kale uu ku mashquulsan yahay sidii uu u dili lahaa John qoriga ayuu soo qaatay si uu u weeraro Jane Smith balse baabuur ayay ku baxsatay John waxa uu kala hadlayaa arinta saaxiibkiisa Eddie waxa uuna u sheegayaa in aanu haba yaraatee ku kalsoonayn Jane Smith sababtoo ah haddii ay ka been sheegtay shaqadeeda waxaa hubaal ah inay wax walba ka been sheegtay dhanka kale Jane waxay sidoo kale u sheegtay saaxiibadeeda arinta waxayna soo jeedisay in la dilo Jane Smith ayaa wacday kooxdeeda si ay u hubiyaan gurigeeda oo ay raadiyaan wax isaga ku saabsan waxyar kadib John ayaa ku soo laabtay guriga laakiin wuxuu ogaaday hubkiisa sirta ahaa inuu maqan yahay wuxuuna u xanaaqay Jane Smith wuxuuna go'aansaday inuu imaado xafiiskeeda laakiin wuxuu ogaaday inay iyadana raadinayso isla marka uu imaaday dhismaha Jane Smith ayaa ku amartay shaqaalaheeda inay ka guuraan oo ay baxsadaan dhanka kale John ayaa bilaabay inuu raadiyo
cadeymo wuxuuna helay goobta ay joogto Jane wuxuuna go'aansaday inuu soo weeraro goobtaas wuxuu imaaday dhismahoodii oo isku dayay inuu wiishka isticmaalo balse ma shaqaynayo wuxuu wacay Jane Smith laakiin waxay ugu digtay inuu magaalada ka baxo hadii kale waxay qarxin doontaa wiishka uu saaran yahay laakiin John wuu iska indhatiray inkastoo Jane Smith ay ka labalabeysay inay qarxiso balse go'aankeeda ayay ku adkaysatay wayna qarxisay wiishka waxayna u muuqataa John inuu ku dhintay qaraxa Jane Smith iyadoo naxsan ayay soo aaday dhanka wiishka balse waxay aragtay inuu badbaaday Jane Smith waxay kaligeeda fariisatay hotel iyadoo u oyneysa isaga balse John ayaaba ka soo baxay meel aan la ogeyn oo uu u sheegay inuu doonayo furiin labadooduba mar kale ayay isugu hanjabeen dil Mrs. Jane way xanaaqday oo qolka ayay isaga baxday laakiin John wuu garanayaa inay wax damacsan tahay waxaana caddaatay inuu saxan yahay iyadoo nin uu ku wargeliyey John inay wax ka dhex yeerayaan wuxuuna ogaaday inay bam ku jirto jeebkiisa islamarkiiba suudka ayuu iska bixiyey ka hor inta uusan qarxin wuxuuna wacay Jane isagoo ceyrsanaya wuxuuna ugu hanjabay inuu dili doono balse si dhab ah uma qaadan maadaama hadda John uu yaqaano xirfadeeda waxa uu rabaa inuu ogaado inay jeceshahay iyo in kale balse Mrs. Jane waxba ma kala caddaynin labaduba isku mar ayay gurigii imaadeen balse Jane ayaa kaga hormartay kana xiratay albaabka guriga dhanka kale John oo dhuumaalaysanaya ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay inuu albaabka dambe ka soo galo wuxuuna qorigiisa kala soo baxay sanduuqii sirta ahaa labadooduba midba midka kale ayuu weerar ku qaaday waxaana ka dhex dhacay dagaal aad u foolxun oo guriga oo dhan baabi'iyey labaduba waxay si folkafool ah isugu qabteen qorigooda Jane Smith ayaa weydiisatay inuu toogto balse John ayaa hoos u dhigay qorigiisa isagoo ogaaday in aanu dili karin intaa kadib waxay daaha ka qaadeen sirtoodii oo aanay weligood isu sheegin iyagoo sheekaysanaya ayaa qof soo weeraray wayna ka soo ordeen si ay ugu dhuntaan meel ammaan ah mar kale ayaa haddana lagu soo tuuray bam balse John ayaa laaday bamkii waxaana qarxay guriga oo dhan waxayna la baxsadeen gaari yar oo ay dariska lahaayeen intii ay waddada ku sii socdeen John ayaa sir badan la wadaagay Mrs. Jane wuxuuna u sheegay inuusan weligiis tagin jaamacadda MIT sidii uu u sheegay balse uu bartay taariikhda sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday inuusan weligii ka helin cuntadeeda Mrs. Jane Smith ayaa sidoo kale daaha ka qaaday inaysan weligeed cunto karin oo ay shaqaalaysiin jirtay qof kale waxay kaloo u sheegtay inay agoon tahay oo ay soo kiraysatay waalidkii joogay arooskooda islamarkiiba waxay ogaadeen in saddex gaari ay daba joogaan oo ay shirkaduhu soo direen John ayaa la dagaalamaya iyagoo sii wada inay soo bandhigaan sirahooda midba midka kale wuxuu ku dhaleecaynayaa xeeladiisa dagaal ugu dambeyntiina waxay burburiyeen gawaaridii oo dhan labaduba waxay u imaadeen inay la kulmaan AD oo ay ka wada hadlaan xaaladda jirta iyagoo sheegaya in la daba joogo AD ayaa u sheegaya in shirkadahooda ay soo weerareen sidaas darteed waa inay kala tagaan ama ay raadiyaan xal kale oo ay ku ilaashadaan guurkooda John iyo Jane Smith waxay go'aansadeen inay soo qafashaan Benjamin oo ay u adeegsadaan inay kula heshiiyaan shirkadahooda waxayna heleen war ku saabsan goobta Benjamin lagu hayo waxay imaadeen goobtii John ayaa gudaha u galay halka Jane Smith ay ka caawinaysay bannaanka dhismaha waxayna ku guuleysteen in Benjamin ay ka afduubtaan xabsiga Mrs. Jane Smith ayaa su'aal ka weydiinaysa sababta ay labada shirkadood u doonayeen inuu dhinto Benjamin waxa uu daaha ka qaaday in labada shirkadoodba ay ogaadeen guurkooda yacni guurka John iyo Jane Smith sidaas darteedna ay si wada jir ah u kiraysteen gaangeystaro dilayaal ah sababtoo ah shaqaalayaasha labadan shirkad ma aha inay ku wada noolaadaan hal guri maadaama middaas ay ka soo horjeedo danahooda waxay ogaadeen in Benjamin uu ahaa keliya si ay u dagaalamaan oo ay isu dilaan John iyo Jane Smith John waxa uu ka helay suunkiisa raadraaca laakiin intaysan waxba samayn ayaa mar kale la soo weeraray balse markaan waxay go'aansadeen inay si wada jir ah u dagaalamaan sababtoo ah haddii hadda ay ordaan weligood sidaas ayay u ordi doonaan labaduba si wada jir ah ayay ula dagaalameen ugu dambeyntiina way jabiyeen dhammaantood mar kale ayay la kulmeen la taliyihii
waxay na u sheegayeen in guurkoodu uu ahaa mid adag balse uu hadda meel fiican marayo intan ayuu ku egyahay muuqaalka waad ku mahadsan tahay daawashadaada